khadiijo maxamed diiriye wasiirkii haweenka iyo xuqulinsaanka xukuumadda soomaaliya oo ku geeriyootay dalka jabuuti ayaa geerideeda waxaa ka soo baxaya warar kala duwan iyadoo ka qaybgalaysay shirka heritaj ee magaalada jabuuti khadiijo maxamed diiriye majiriir xanuun horey loogu sheegay oo ay uga aaday wadanka jabuuti ha yeeshee geerideeda ayaa waxaa ka soo baxaya werar kala duwan iyadoo ehelkeeda ay codsadeen in la baaro sababaha geerideeda khadiija maxamed diiriy oo ahayd siyaasi weyn oo muddo labaatan sana ah kusoo jidhay siyaasadda soomaaliya kana mid ahay dadka siyaasadda doorka weyn ka ciyaara ayaa geerideeda shaki weyn la gelinayaa dalka jabuuti iyo sidoo kale dalka itoobiya ayaa haldoor soomaaliyeed oo waaweynaa ay ku geeriyoodeen iyagoo oo aan wax raadraaca loo hayn khadiijo <gadicha> maxamed diiriy ayaa wararku sheegayaa inay ka mid ahayd kulad xildhibaana ah sidoo kalena wasiirra ku jiraan oo ka soo horjeeday in wax laga bedelo dastuurka soomaaliya iyo sidoo kale hanaanka dowladnimo ee dalka taasoo uu madaxweynaha xilligan jooga xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaare xamse ay doonayaan in la meel mariyo haddaba ehelkeeda ayaa codsaday in la baaro sababaha geerideeda waxaana lagu wadaa in lagu aaso magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya iyada oo lasoo gaabiyey shirkii heritaj ee magaalada jabuuti madaxweyne xasan sheikh sidoo kale madaxdii hore ee dalka iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka tacsiyeyey geerida khadiijo maxamed diiriye oo ahayd hooyo qaran oo caan ka ah baarlamaanka soomaaliya khadiija maxamed diiriye ayaa siyaasada waxaa kusoo daray allaha u naxariistay cabdulaahi yuusuf a kunoafar markaas o xukuumadii lagu soo dhisay eeldooreed ee wadanka kenya ay noqotay xildhibaankii koobaad labaatan sano inka badan ayay xildhibaanka ahayd sidoo kalena waxay ka mid ahayd wasiirada aan dhicin ee xukuumad kasta wasiirka noqda waxay kamid ahayd baarlamankii shanta boqol ee magaalada baydhabo fadhigoodu ahaa khadiija maxamed diiriye lagu wadaa in loo qaada meydkeeda magaalada muqdisho maalmaha fooda ina kusoo hayo halkaasoo aas qaran loogu samayn doono dalka jabuuti ayaan weli war ka soo saaran geerida allaha unaxariista ee wasiirkii haweenka iyo xuysaanka xukuumada soomaaliya taasoo tuhun weyn gelinaysa dadka shaki ka qaba geerideeda kulmiyo boosti waxay ogaatay in aan wax baaritaan ah lagu samayn meydka allah u naxariistaya khadiija maxamed diiriye oo haatan tallaagad ku jira magaalada jabuuti